Thank you, and God bless you all. Karibu, my brother. Thank you. Good evening. Thank you, my brother. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay jir ka sii laadlaaday. Ugu dambeynna waxa uu ku biyaashubtay in Soomaaliya ay xiriirka u jarto Kenya, taas oo ka dhigan in dawladda federaalka Soomaaliya aanay rabin xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya. Kenya ayaa qaadatay dhankeeda go'aan ka duwan kaas, waxayna sheegtay inay guddi ka shaqeeyay wanaajinta xiriirka labada dhinac ay samayn doonto. Safaaraddeena waa aragtay intee le'eg tahay meel fiican oo waxa ku taalaa aan caadi ahayn oo prime ah. Dawladda Soomaaliya safaaradda ugu weyn ee dibadda ay ku leedahay waxa ay ku taalaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa ku baxay dhaqaale badan oo dibahabeyn lagu sameeyay dhismaha safaaraddaasi kadib markii dhawaan xariga laga jaray. Laakiin hadda dhammaan diblomaasiyiintii ku shaqeyn lahaa safaaraddan ma joogaan. Marsi horeysay ayaa Muqdisho looga yeeray diblomaasigii ugu sarreeyay safaaradda, mudane Maxamed Axmed Nuur Tirsan. Kadib markii dawladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay dhiggeeda Kenya inaysan u qadarin sida dal la siman oo kale, dhanka kale safiirka Kenya u fadhiyay Muqdisho ayay dawladda Soomaaliya fartay inuu wadatashi u tago dalkiisa. Muranka labada dal waxa uu ka bilowday dacwadda badda oo weli kiiskeedu uu hor yaallo maxkamadda cadaaladda adduunka. Aqlinta siyaasadeed ee Kenya u muujisay mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland oo ay sidan yihiin dawladda Soomaaliya ayaa wax weyn u sii dhintay xiriirka labada dhinac. Qaadka mirowga ee Soomaaliya ay u ahayd suuqa ugu weyn ee loo iibgeeyo ayay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho waxa ay ku dhawaaqday in la xannibay, taasi oo shaqo la'aan ku keentay kumanaan muruqmaal iyo ganacsato isugu jira oo ka soo jeeda Soomaaliya iyo Kenya. Xiriirka labada dal waxaa dabka ku sii qabtay martigelintii dawladda Kenya u fidisay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana dawladda Soomaaliya ay si weyn uga carootay talabadaasi. Madaxweyne Muuse si ka fool ka fool ah ayay isu arkeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, laakiin madaxweyne Biixi waxa uu ku andacooday in marnaba aanay Soomaaliland noqon doonin shaabug loo adeegsado dawladda Soomaaliya. Taa beddelkeedna ay ku koobnaan doonaan danaha siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee kala dhexeeya Kenya. Midaha ka bir sanad oo weer dhagaysatae annaga manihin dad loo adeegsado Soomaali, annagu Soomaali hormeyska un haddaan Soomaaliland. Soomaali waxay ku wareegsanataa dal iyo dadkeeda u marug taagan, cidana nooma adeegsan karto iyo qof kale toona bini aadme. Waxaan ka hadlay inagu danahay waxaya ka dhexeeya faragelimeyn. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweyne Biixi waxa uu muuqday mid aan jeclaysan tallaabadii ay Soomaaliya xiriirka ugu jartay Kenya. Mar ay warbaahintu wax ka weydiisay dacwadda ay Soomaaliya ka gudbisay Soomaaliland iyo tallaabada ay ku jartay xiriirkii Kenya, waxa uu ku jawaabay sidan isagoo adeegsanaya luuqad qayaxan oo diblomaasiyad badani aanay ka muuqan. Albaab wanaagsan su-aalaha waxay fureen albaab yar oo ictiraaf ku imanayo dee socodalkeenu barno kulwanba arrinba dawlad umeer loo shiriyo taasay ka tegayo afrika tuga dawlad boo ka bixi innaguna una degi doona anugu saasaan u arka dawladaha iyagaa xiriirka jara soo maha innagana maxaa nagu waajiba inaanu dawladuba la shiro oo arrinteena kala hadlo. Xurgufta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya kuma koobna intan oo keliya, laakiin waxaa jira arrimo kale oo dogobya sii saaraya. Waxaa ka mid ah mucaaradka xudhuntoodu ay tahay Nairobi oo si adag u dhaliila dawladda Soomaaliya, arrintaasi oo ay ka walaacsan tahay Soomaaliya isla markaasina ay si gabasho aan lahayn ay dawladda Soomaaliya u sheegtay. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Farmaajo fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi ka hor doorashadii Soomaaliya, isagoo oo halkaasi ka soo dhaliili jiray xukuumaddii wakhtigaasi jirtay. Xuduud beeneedka Kenya iyo Soomaaliya ee gobolka Gade ee Koonfurta Soomaaliya ayaa iyana ka mid ah meelaha sartu ka qudhunsan tahay, maadaama weeraro joogto ah iyo cagajugleyn labada dhinac ka timaada ay ka dhacdo halkaasi. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad ugu kala aragti duwan cidda ilaa hadda gacan sarreysa labada dhinac waa Kenya iyo Soomaaliya. Dadka qaar ayaa taageersan go'aanka ay Soomaaliya qaadatay, kuwo kale ayaa la dhacsan sida ay Kenya uga shuurisay arrintan. Taariikhda markaan eegno, xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay ee uu sidan u xumaado. Waqtigii madaxweyne Maxamed Siyaad uu Soomaaliya hogaaminayay, Jomo Kenyattana uu hogaaminayay Kenya, ayuu gaadhay meel qaraad. Arrintii markaasi la isku hayay waxay ahayd cabsi badan oo Kenya ay ka qabtay saldhig military oo midigu soo fiitay uu ka samaysto berbera. Waxaana lagu xasuustaa sida ambassador Cawil uga shaqeeyay wanaajintii xiriirka labada dhinac markaasi. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Arial TV, Hargeysa.